bulshada Soomaaliyeed ayaa indhaha ku wada haysay xaleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Dane qodobadaha ay ka jeedi doonaan madaxda halkaasi ka qayb galaysa oo isugu jiray mas'uuliyiin si weyn siyaasad ahaan iskaga soo horjeeda. Waxaana halkaasi markii qodobaduhu ay bilowdeen isla markiiba si weyn dhagaha bulshada Soomaaliyeed u soo jiitay qaar ka mid ah hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen mas'uuliyiintii ka qayb gashay. Hadalada sida aadka u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed ayna u riyaaqeen ayaa waxaa ka mid ahaa: "Inteenan meesha maanta fadhido oo madaxweyne farmaajo uu noo weyn yahay, yaa tala laga sugayaa waddankan siduu ku degi lahaa oo loogu soo noqon lahaa? Soomaalidana waa la dhib dhammaystay, waana la daalay. Ninka qaxootiga dhadhaab ku jiro meesha ani haddaan madaxweynaha ka ahay, cunugii aabbihii ku dhashay qaxootiga maanta waa 9 jir, aabbihiina qaxootinimo ku dhashay. Darsiga ah isku tashiga, tawfiiqda, muwaafaqada, isu tanaasulka, is ixtiraamka hoosoo loo xaliyo wixii arrimaha hoo jira shaydaanka layska naaro, annaguna waa gaari doonaa meeshaad gaarteen. Waana sii jiidaynaa hawsha, waana wada soconaynaa dhammaanteen. Aan is cafino horta marka ugu horeysa, cafi aliyo msaax. Marka labaadna, ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, tawfiiqdaana waafajiyo. Midnimo Soomaaliyeed baa ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegay loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscaloon xaadanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Caawa, waxaa halkan fadhiya madaxdii Soomaaliya oo dhan, heer federaal iyo heer gobolba, siyaasiyiintii inta badan waxgaradkii Soomaaliyeed, inteena halkan fadhida ayaa ku matalaya guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed nooca dalka iyo siyaasadda aan doonayno. Waxaan joognaa meeshii la oran jiray cidna uma maqna, cidna uma qodna. Fursaddan caawa aan haysanno aan uga faa'iidaysanno wadahadal iyo heshiis dhab ah oo ku salaysan iscaafis iyo wada shaqayn Soomaaliyeed ee dhinac walba ah, siyaasad, dhaqaale iyo amniba. Waxaan ku yiri warhaye bal warama, waxay yidhaahdeen waa fiican halkaan aan joognaa, waxaan rabnaa dalkii inaan u laabanno beri halkaan aan joognay. Waxaan ku yiri anna dalkii aan u socdaa, waxay dhahaan fariin aan ku dhiibaynaa. Waxay ku yidhaahdeen fariinta meesha u socoto garowe la yiraa gey oo Soomaalida u sheeg, shirkoodii uu naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago. Waxaa ka soo baxaano talaha ka timaado. Waxaan ku yiri hadday suurageli weyso Soomaali waa dhib badan tahay. Waxay yidhaahdeen madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto ayagoo qoslaya ka soo baxaana, waxay isdhahaan iyo sheegin wanaagga iyo ammaanta iyo aan caawa sheegnay oo dhan haddii aanay wax nooga tarin mustaqbalka soo socdaahi ammaanteena sheegisteeda macno badan kuma fadhido. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa oo dib loo dhisayo la unkayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladnimana sideedaba shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dhaqan fiican oo suubsama ayay ku salaysan tahay. Sidaas darteed anigu kollayba waxaan leeyahay hadalkayan kusoo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaahay yiraahdo.
تلاوضان اي قادين مسؤولين تي كغيب قشي على مسار كمدحوينها عصب بوتكلان ايا سيدا هادلادو دي اوانا تيين ايا واحا اي كينتي ان دادبادان اي اموغات الرجاءاد وين او لغا قبكرو ان مدحدة الصومالياد اي وحسلا قرتان هل ميلنا اي ارنتا دالك الصومالي يوغسو ودا تشيستان